salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda soomaaliyeed mar labaad mar kowaad mar saddexaad waa idin tacsiyeynayaa. intii ummaddii qiimaha qayaa lahayd dhalintii waayeelkii hooyadii aabbihii caruurtii aqoonyahankii culimaadiinkii ay ka dhinteen, anagoo dhallinyaraha waxaa isugu nimid caawa inaan halkan ugu tacsiyadeyno. tacsi keliya waxba ma qabato qof maanta. waa ujeedin dhallinyaradeena sida istaalada u yaalaan. ilaahay waxaa dhaheenaa u naxariisto kuwa dhintay kuwa dhaawacan ilaahay caafiyo. intaanan dhallinyaraha ujeedin waxay iskugu imaadeen inay walaalahooda istaalada ku jiraan ay u gargaaraan, ay caawinaad iyo wax walba ay kula garab istaagaan. anagoo isxilqaanay oo ah dhallinyaradan, waxaan jeclaan lahayn inaad nala caawisiin walaalaheena qiimaha qayaalee naga xanuunsan ee ku jira isbitaalada maanta magaalada muqdisho ee loola yahay dhiigga iyo daryeelkii caafimaada. walaal ku caawi walaalkaaga miskiinka oo xanuunsan oo dhibaataysan, adigoo gargaar lacageed ama wax walba u fidi kara. waa kuwaana walaalahay ayagana ay garab fadhiya oo ayagana soo diyaar garoobeen oo rabaan inay lambaradan la wadaagaan si loogu wishgareeyo lacagta inta qofu awooda siday ku caawin lahayd walaalahooda. caawi walaal walaalihiina walaalkay. assalaamu calaykum dhammaan dadka halkan iskugu yimi iyo intana daawanaysa aad baan idin salaamayaa. ina lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. ilaahay ha u naxariisto dadkii ku dhintay qarixii ka dhacay magaalada muqdisho ee soobe. caawa waxa halkan iskugu nimi inaan dareenkeenna iyo qaybta aan ka qaadan karno dhallinyarada ahaan, maadaama aan nahay dhallinyarada ku nool magaalada fosteros, inaan qaybteenna ka qaadano la wadaagno dhibaatada walaalaheena dhibaataysan. intii dhimatay way dhimatay, ilaahay ahu naxariisto. annagana ilaahay samir iyo imaanaa naga siiyo, soomaaliya dhanna ilaahay samir iyo imaanaa ka siiyo. waxaa la iskugu yimi caawo inta nool inaan caawino, waxaan ku caawin karnana oo aan awoodno aan ku caawino, gaar ahaan waxaa la hadlaya reer fosteros. reer fosteros waxaa laidinka baahan yahay kaalintii aad ka qaadan lahaydeen caawimaadaas. magaalo kasta oo sweden ka mida kaalin bay ka qaadanaysaa, caawimaad baa la wadaa. haddaan soomaali nahay annaga maanta isku filan cid aan u baahannahay male, cid aan maanta isleenahay garab bay idin siinaysaa oo aan baryayno ma jirto. annaga wax kasta isku awoodna. midda aan fosteros leeyahay dhallinyarada ku nool fosteros iyo faamiliyada weliba faamiliyada ugu badan oo fosteros ku nool waxaan u sheegayaa inay ka qayb qaataan caawimaadda walaalahood. lambar iswiisha baa halkan ku qoran, lambarkan iswiishkaaba idiin sheegaynaa ilaa lambarkaas qof kasto waxa awoodid aad kusoo dirtay aadan la xishoon. hal karoon haddaa maanta haysid xaafadaada haddaa noo sheegto waa kugu imaanna waa kaasoo qaadaynaa. halkaa karoon faa'iida ugu yeelanaya walaalkaaga dhibaataysan ee dhaawaca, yacni xanuunkeeda waxaa dareemi kara maanta qofka cusbitaalka jiifa, xanuunka waxaa dareemi kara. halkaa karoon qiimi uu leeyahay qofka maanta u baahan haysdhihin. hal karoon haddaa dhiibtid ama tiya karoon haddaa dhiibtid ama labaatan karoon haddaa dhiibtid ceeb weeye, laakiin labaatankaa karoon boos buu buuxinayaa. waa ujeedeen dalkeenna maanta waxaa ka dhacay cid looga sheekeynayo ama cid la oranayo waa qiso dhacday ma aha, qof kasta indhihiisu ku arkay. dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay maanta waxaa loo baahan yahay caawimaad, dhiig baa loo baahan yahay, maxaa awooddaa baa loo baahan yahay, qof kasta muxuu awooddaa baa loo baahan yahay, qof kasta dareenka iyo qaybtu ka qaadan lahaa bulshada baa loo baahan yahay. waxaana waa taariikh qormaysa, waa laga baxayaa maanta. dhibaatadii way dhacday laakiin waa laga gudbayaa, laakiin maxaa ka qayb qaadatay baa dambaysa. waxaa hadalku wareejinayaa oo dhinacayga fadhiyo walaashay. asalaamu calaykum. inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan la gaarsiinayaa tacsi. waxaana leeyahay ilaahay subxaana watacaala jannada firdowsa ha ka waraabiyo kuwa dhibaatada geystana. ilaahay subxaana watacaala ha ka macnaha maalinta qiyaamo macnaha caqaabtooda ha marsiyo. sida walaalahaygi horey sheegeen waxaan caawa halkan iskugu imaanay anagoo ah dhallinyaradii magaalada festeros oo isku duuban iyo weliba aqoonyahankii inaan maxaa la dhahaa ka qayb qaadano tacsidan oo aan u dirno fariin walaalaheena degan bulshaweynta festeros, taasoo ah fariin aada u muhiim ah. cidna looga sheekeyn maayo dhibaatadii dhacday, fiidiyoyaashii wax walba way arkeen dadkii. waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in ay dadkii ay ka qayb qaadanayaan oo mar hore ay bilaabeen hawshii oo qayb libaax lena ay ka qaateen, haddana ay weli socoto. haddaba sida walaalkay sheegay waan ku raacsanahay, sadaqa iraan maaha, sadaqa qof walba wuxuu sadaqaysto ilaahay subxaana watacaala ka abaalmarinaayo. haddaba waxaan waa inaan si gaara ula hadla caawo hooyooyinka. hooyo walba waxay jeceshahay caruurteeda inay caafimaad u helaan, waxay jeceshahay caruurteeda inay horumar u gaaraan, caruurteeda inay nabad ku noolaadaan.
هدبو حان كويدين يا هويدو الصوماليات كنا المجالات فاستروف مانت إلهي انت سيجي سيدي معناها درينك هاو قوي هاي حان أنسان هويو يبادر إنت سنهردين محالو ده شقدو ده آذين اللي باتو يعني مسكحيا إدريم كان محالقيا با إنا عروفتك إلا الفيديو يدا لكي سيوى البغر وهو إذا كده على عكرو وحان هو هذا الصوماليات كعد صنايا إلي وحباء إيسان يا ريسان تي وحاسوتو تي صدقاسوتو تي آن هيسان إي حوق إي محل أصدقاسوتو تي أودو محل دها كاد له إما ما تكاد وحزو أترين إي بدباي سو عرورت الصوماليات إي إسبتالة دو كجرو إي لباتيسان إي عريان كأه محل دها وحد انتوا إلهي محانا وبالقاضي وما تحبو ومباهنا لكن انت النور سيديك بدباي ذي كرنا وحقا مسنها هدي اعن قفل بقو معناها وقيبتي سكاقات هبيرات انا وحبين بدل كرنو سيدة اي سميان تبضن الصومالية اولي بكده الصومالية حتى جوغان هدو هذا الكاميرا بينا وقود ايرادو ليه لايف مطفريسان لكن وحقاو هالكان كان ودرينك ايو محالة هدي باتد حمونك له اي نسو قهرتي اي عن مولي كدبا اهين مد دامانس معناها لإله بكرن الحمد لله رب العالمين ان الهها وحو با او تلقى له مديس لكن وحان بليز فويونك سوماليت قعد سنهايا لان يرى السوق عندها سوق واسراسن فويونك با ان بري اسكوغي ايمان دون مجالات فستروس او تاسيين دون ما هان ان العقم كاس ليبس لكن درين كان موشي ان كحنتها ايمان بليز و بليز ايمان محال روحي اودينا قدبية هداولي بتدعالي هداولي بتدعاشر معناها اسكو ميل باقو صعنا سو بليز صدقاء ليبا انتا سان ليل هاي محاربا انا درينكو انا لو الو ذاكتين علي والله وانقيبا سانا هرونتي ذاتك تابطي ونكمل احا ايمان الله وانا الى راجعونا لي هاي لما فهم الكيغا اي انتي لبا تنسو قارتي هاي تستيبدونك جوغان انك سو صوماليو ان ايمان تو اطالة تعسيدة حتى بو حاربا انا اذنكو ندرينكي انا اسو قبسان هذا فانو قدران السلام عليكم رحمة الله انقع ما اسقبسان ولا ليال السلام عليكم رمان انت نضعوانا يسوء انت ما يشارك هذا ورماتين سلانك دي بورتا واحد عاي وحاوة وحاوة واديقة معجسي إليه كينو واي لكن سيدة هاديم قار لو فيرشو وحلا أمينك راح تامان انك استوى حول بحق إليه إيكا قرينين وحي إليه قرنا إينا سينكو دافين حدنا مسكحة كوما سينا يسوء سيحانا داو سوبرتيد إن انتا سوء مدى oo haddana aan qol ku xireen oo meel ku wada xireen xira aan ku wadnay ay meel isugu timiday ilaahayna oo isku wada ka dhigay oo isla dhinteen intii dhaawacmantana ay isbitaalka ugu jirtay ilaahay caafiyan leh inta dhaawac ku jirto intii dhimatayna ilaahay uu naxariisto laakiin sawir ahaan haddii maskaxdaada ka shaqeysid maahan wax oo sahlan xataa maahan dad gaarayo 300 inay hal meel ilaahay isku naf uga dhigo haddana aysan wada xireen oo nahay dad meel ku wada xireen ama dad xiral uu xireeyay aysan ahayn oo bareer la soo keenay malakii muuti ay soo keenay iyo waqtigoodii oo meesha ku ekay inay baxaan horta ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa uu bareenaa dhamaanteena inuu caafimaad siiyo qof kasto oo dhaawac soo gaaray qof kasto oo xanuunsan oo meesha joogta uu ku xanuunsan ilaahay caafiyo ta kale maanta hadii la hadlo ama malla suu maado ama la ooyo ama la amusnaado waxba soo ma kordhinayso waxa loo baahan yahay waxay tahay wax qabad maxaad awoodaa adiga shakhsiyadaada isweyn iska bilow aniga iska bilaabay maxaad awoodaa maxaad sameyn kartaa ugu yaraan haddii awood weysid wax kale waxaad awood u heyd inaad duceysid marka dukato salaadahaaga aad u barid ilaahay inta dhaawac inuu caafimaad siiyo waa inta uu yaro awoodid shakani igama jiro inaa qof walba naga mid ama la daawanaayo inuu awoodi taas hadda waxaan u baahanahay qof walba inaadan haddii dib wax u dhigan oo waxaaba yaraadaan hase badnaadaan jeebkaaga gacanta geliso dib isugu naqatid oo tiraahdo runta daas u sheegno maanta waxyaabo badan oo aan hadda muhiim ahaynan lacag ku bixina qarashaad ku bixina hadaan aniga iska bilaabantii waxyaabaha ka maarmi karaan ogaha qarashaad iga baxay waa oga dad badan oo jiraan oo lamid ama iga sii daran baysan anuu ku sameeyay ka daran ku sameeyay su'aashii taa hadda maxay tahay war maanta maahan waa noloshaadi caadiga ahayd maalin ay tahay in qayb laga jaro ama aad haaf ka dhigtid meesha saddex cunto waqti ka cunu jirtay aad qayb ka dhigtaa inta aad bargoynaysidna aad
iskukeenno meel isugu nimaado inta degan gobolka festivalan ayaa inti kale awoodo oo diriska magaalaasha ugu dhow deganba ilaahay doonaa le ka naqdo oo waqtigu noo saamaxo sidiga waxaan rabnaa inaan hoolka weyna restrooms-ka ilaa isugu nimaado dhammaantayn qof allaale qofka awoodo oo arko fiidiyogan ama meesha uu doonaba ha joogiye naga awood u leh hadduu ahaa shaqsiyan nagu imaa waayo wuxuu ahaayay inuu soo xawilo sidoo kale ama xawaayo soo xawilo ama iswiishee ku soo xawilo nambarhaa lagu soo qori doonaa meesha nambaradaas la soo xiriiro oo yidhaaha xaggeen ku soo hagaaji karaa waa qofkan joogin waddankan ama magaalada aan joogin inuu u sahlanayn si fudud inuu ku soo diro dadka waddankan joogan iswiishka ku soo diraan lambarka iswiishka hadda idin sheego waa eber 7 7 6 9 7 7 6 6 5 haddaan iswiilish ahaan idin ka dhigo 0 3 6 2 5 6 5 haddaan mar kale idinku celiyo qof kasta waxaad awoodid caawa iyo waxaad awoodid brito lambarkaas waad kusoo diri kartaa sadaqay kuu noqonaysaa sadaqadu balaayay kugu soo socotay kaa xijaabaysaa maaha wax ciyaar ciyaara ha u malaynina sadaqadu marka lagu leeyahay sadaqa la bax naftaadii baad badbaadinaysaa naf kale oo bini aadan waa badbaadinaysaa laba nafood baad badbaadisay mar dhibaato kugu soo socota buu ilaahay kaaga xijaabayaa marna qof walaalkaaga oo u baahan baa ku caawinaysaa sadaqadu ciyaar ciyaar maaha waxaan ku doorinayaa dhammaan dadka ku nool gobolkan Fosteros in ay caawiyaan walaalahooda dhibaataysan ciyaar ciyaar ha u malaynina maanta lacagtiinaasi iyo sadaqada aad la baxaysaaniin waa wax adduunya akhira oo meel idin yaalla qof walaalkiina u baahan ka faa'iidaysta waa janis in soo maray maalintaas maanta ah haddaad ka faa'iidaysan weydid sadaqada la bixi weydid maalin aysan sadaqadaadu wax tarayn baad damcaysaa inaad bixisid maalinkaasna waxba tari maysa sadaqadaadu laakiin maanta faa'iidae leedahay sadaqadaadu qof bini aadana oo walaalkaaya oo soomaaliya oo kula dhiigaaba ku badbaadinaysaa ciyaar ciyaar ma aha xanuunkeedu waa dareemi kartaa maanta hadduu cunigaaga ku dhaho swiden baa ku nooshahay hooyo waxaan u baahanahay lacag baan u baahanahay meel kasta aad ka keenti waa keeni lahayd inaad cunigaaga lacagtaas siisid ama aad ku caawisid fiiri dareenka walaalkaaga soomaaliga oo maanta dhiig baxaya oo cusbitaalka yaalla oo cid caawinaysa iyo cid u gargaaraysa aana haysan ilaahay ka sokow haddii aad lacagta ku caawisid faa'iido intee la eg iyo ajar intee la eg baa ka helaysaa qalbigu kaaga ducaynaya qofkaatus afkaaga ducayn su awooda inuu afkaaga hadlo ciyaar ciyaar ha u malayna sadaqadu sadaqadu waa wax aakhiraiyo adduunba meel loo yaalla walaalayaal ka faa'iidaysta janiskaasi waa janis nu soo maray adduun iyo aakhiraba waa ognahay dhammaanteen waxaan ka fikiraynaa nolosheena iyo mataqaanaa iyo waxaan ku noolnahay fiiri maanta dadka ku nool Fosteros meeshii la rabay inay walaalaho dareenkooda dareemaan oo soo baxaanin endogna allah ka dhigay iskoolooda intay kasoo tagaanin ay magaalada yimaadaan centerka oo muujiyaan in dhibaatada soo gaartay walaalahood soomaaliyeed in dalkoodii uu qarax ka dhacay in dalkoodii dhibaato ka dhacday cid ilaa iyo hadda nin dhalinyaraa xitaa laba qof oo isweydiinaysa intay isku timaado oo soomaaliya way yar tahay sabab maxaa dhacay dadkii maxaa ku dhacay ma dhiiggii baa laga siibay soomaalinimada ma damiirkii baa laynaga saaray laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah waxaan odhanayaa dhammaan dadkaas maalintaas sabtida ha laga soo qayb galo war maalintaas ha la isku yimaado war maalintaas qof kasta dareenkiisa ha muujiyo caruurta ha la keeno ha la tuso dalkooda dhibaatada ka socota ha moodina ciyaar ciyaar ilmahaaga halkan hadduu ku dhashay ogow brito soomaaliya hadduu u laabto muxuu kula laabanayaa soomaaliya dal uusan garanayn qofku waa in la baraa dalkiisa soomaalidu horey waxay u tidhi qofku markuu dalkiisa barto buu meel kalena baran karaa haddaad dalkaaga aqoon ilmihii hadduusa dalkiisa aqoon muxuu baranayaa runtaan isku sheegna soomaaliya ha moodina weligiin inaad swiden ku noolaanaysaan xoogaaga yaro aad haystaan weligiin ma haysanaysaan waxaan rabaa inaan intaas raaciyo haddaan kasoo tagna soomaalinimada oo haddaan kasoo tagna islaamnimada waa inaan u fakarnaa maanta bini aadamnimada sababto kulligeen maanta bini aadanimo halka ku imaanay soo intaas bis ayaa rabaa inaan raacsado waxaan walaalayaal idinka codsanayaa inaan arintan ka qayb qaadano dhalinyaradiin waxaan ka codsanayaa kii aan wax awoodin inuu xooggiisa ku caawiyo tusaale ahaan tusaale yar hal dukaan ayuu maanta tagay xooggiisa ugu shaqeeyay 2 saacadood lacag baa la siinayaa free baan kugu shaqeynayaa wuxuu rabaa inuu xooggaa sadaqas ilaahay subxaana wa tacaala isagaa siinaa abaalkiisa fa insha allah dhalinyarada kalena hadalka inaan ka dhamayno bismillahi raxmaan raxiim horta waxaan irahda ma jigtaba dee horta dhalinyaradii say u ooyayaan kiisa horta intaana hadalka sii bilaabayto koowaad iswiishkaa meesha kusoo qornay kusoo dira bal hadda
قفكو صبح وديد برهاد بروح صوتك كده مع لبعتنا كورن بهن نقطة لبعتنا كورن صوتك يكون تاعي سويش كم يكون كورن تلفون ك هذا لايف عن كده مسويش كورن قفكو استو وأجن هاي قيرد وصمار ده نادينا حينك شيء أنت كلي أنا هذا ينادي وتين قيرد وبحذا كيسة صدقة بحكة في عن متشرب لبعتنا إلى هاي ستة حنو كجب حكنا كلي إنه ما تؤمن دوله إنه ما تقع معه سقف صنع إنه ما تصنع دت كان دت كان إنت إلي دت كودي دت إلي هي دت كدم قناة وحص والله يا وأوكي ده هذا ما هذا اللي كنا أنا قاعد أعمل يا رجل ما هذا اللي كنا حيل المدى بعد هذا كيف نقول جديد السبب سأدرت لأن يرد بدل ما هالك شيء واحد لأن يرد أصلا لن وأوك عيا وحوي وإنت دت كودي عاول الله هاي وحسي walaal yaa la horta dhamaateen waxa la lahaa waa ka murugoonayna wax xamar ka dhacay bayna sameeyeen qof kasta way sameeyeen ama si hoos u sameeyeen ama si kor u sameeyeen ama Soomaalnimo ku sameeyeen walaal yaa horta Ilaahay uu naxariis dadkii dhintay dadka dhaawacan Ilaahay ha caafiyo anaga waxaan looga baahanyahay wax yarka Ilaahay nasiiyo nabada Ilaahay nasiiyo aan ku shukrina ina maxallaha walaalaheena qayb kamida waxa ahayn ina ka siin walaal yaa waxa sameyn karnaa labaatan corona bixin karnaa waxaan bixin karnaa boqolaal corona qof walba wuxuu awood qof maanta aan awoodin inuu nagu jiro walaalayaalo hurdada ka kacno iswiishka meesha ku yaal hadda ku soo bilaabo lacagta qof walba ma ahan in la soo gato sabti kaliya hadda awood hadda soo dir sababta anaga xitaa waa noosii fududaanay xisaab xirka adigana maxaa la dhahaa ajirka Ilaahay maxaa la ku soo hormarinaa walaal hala daahin waxa la dahdo adigana maxaa la lahaa kula daahayaa sidaas daraadeed walaal hadda waxa awoodin soo dir kan noqoto 10 koron kan noqoto 2 koron iswiish nambarka waa kaasa wax walba maanta waa la fududeeyay ma u baahnid inaan noola imaato lacagta soo qaadid meeshaan adoo guriga ka soo hala daahin waa ku baryayna qof walba waxa awoodid waa ognahay inaan hore sadaqo bixisay waa ognahay in dad badan ay aroorinayeen annagaba sidoo kale annagoo og ah haddana u istaagnay inaan qayb kana ka aroorin sababta dad badan oo dadkii hore mid ay bixiyeenaysa gaarinaa jirto walaal marka hadda hore u baxsatay iyo haddaad bixinba hadda baxso waa maasata walaal walaalay ka soo wareejin hadal badan hal mid bixiyo Soomaaliyeed yaraa nahay idinkuna la yaraatiin intiina na daawanaysaa waxa u badantiin maanta festivals dadka ku nool waxay u badan yihiin dhalinyaro waxa la rabo inay ka qayb qaataanin waa dhalinyaro waxa maanta dalkeenu ku dhimanayo waa dhalinyaro waxa dhibaatadu sameynayso dhalinyaro u badan yihiin hooyooyinkeen iyo dadkeenu maanta dadkay fiirsanayaan indhahooda ah waa dhalinyaro waxa maanta wax kasta qaban karaan waa dhalinyaro dhalinyaro kaca dhalinyaro walaalihiin waxa waa wadaan keena dhalinyaro walaalihiin maanta idinka idin baahan yihiin idinka idin fiirinayaan maanta waxa la isleeyahay qof Soomaaliya oo dhiig leh maanta wuxuu awoodo bubixinaya war qof kasta oo Soomaaliya oo ku nool hafiirin dowlad hafiirin cid kale Soomaalinimo oo dhiiga fiiriyay jinsiyaddaas qofka maanta jinsiyadda kula wadaaga ayaa ciyaar maaha qofka maanta raajada ku haleysay Soomaaliga kugula hadlaya ayaa ciyaar maaha oo dhiiga Soomaalinimada maanta aan fiirino Soomaalinimada maanta waxa laga eego walaalaheen Soomaalinimo aan caawino maanta cid cadow cid noo ah waa garanaynaa dadkeena waxa lahay waa al-shabaab cadowgeena waa shabaab meesha uga soo wada horjeesan karna dhammaanteen waa annagu Soomaalinimo isku raacna Soomaalinimo aan isku raacno akoonka waa u jeedaan swishkaas aan ku caawino walaalaheen nin kastoo dhalinyaraayo gurigaaga caawo jiifta busta ku jiifta qabow kaga jirta laakiin walaalkaabaa dhibaataysan caawa oo sariir yaalla oo dhiiggi su daadanaya oo adiga ku sugaya adigu waxaad awoodid sugiya ilaahay ka sugo qofka maanta sugiya gacantiisa u hoornay waa adiga walaalka waxa ku awoodi ku caawi walaalka maanta adu ku baahan yahay walaalka maanta ada garabkiisa ah dhibaatooyin ilaahay baa keenay ilaahay baa keenay waan laga baxay insha Allah hadalka maanta ma si wadi karno ma si saarnaan karno dareenkeena ma qiyaasi karno waxa kaliya oranaya koontadaas lacagta lagu soo diro qof kasta waxa uu wadi ku soo dir maalintaasna la isku iimaaneeyaan halaga soo qayb galo xasuusin dhamaan heefstaros
is xasuusin dadkan isfaroos degan oo na fiirsanaya caawa waxay ila xasuusinaynaa sabtida haduu ilaahay yiraahdo waxaa isugu imaanaynaa iskuulka weynaa hol ku yaala instrumentska aan isku dayna inaan maalintaas imaano aan dadkeenu tacsiyeyno waqti isla tacsida aan dadkeenu dareentiin inaan tacsiyeyno waxaa kaloo u baahanahay qof walba sadaqadiisa inuu hore isku dayo inuu soo qaato wuxuu awoodo ama teelka swishka aan hore usoo sheegnay isku dayo inaan kusoo dirtiin walaalayaal waxa meeshan intaan oo qof iskuugu keenay meeshan aan u fadhino waxa weeye dhalinyarada faceena ana waxba dheereen oo waddankeena lagu baabi'inayo ayagoo dhulkooda hooyo joogo aan dareenno dhibka na haysto waddamadan aan joogin dib weyn baa naga haysto aan isku dayna inaan dadkaas waqtigeena siino aan isku dayna inaan dadkaas ka caawino daawooyinka inaan ka caawino cuntooyinka please isku daya lambarka idinka codsaneyno inaad 100 koron ceeb ma ahan aad qof usoo swish gareyso walaalkaa dhibaataysan 15 koron ceeb ma ahan 5 koron ceeb ma ahan please waa idinka codsaneyna waa naga codsi waa walaaltinimo waxa aan raadineyno dadkeena aan u qabano please waxa meeshaan la keenay waa dhibkan la haysto waa naga codsi macalin bile hadalka u dhigato muhiimadiisa ka hadlo macalin bile السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أنتي هذا البدن على المشاع مكانه حياة دلائل هذا. أنتي واحد فرحان ولا هو فرحان كل كلام يرادا. واحد مربع لبات نعلي كده على وطن كان غايو. لأن هذا وارد ذي ذي و لأن هذا ما أنت محوها إيش ساكي سكولاتك هذه أم شقة هذه إلا هذا نوفر ليا جرجال نوفر ليا نور بابا. marka hadalka insha Allah ta'ala xogii su'aal dhameeyay bir sabtida qof kasta Soomaali ah ee degan degmada Vestros ama nawaahigeeda gobolka Vestmalle aan dhahno inaan isugu imaano baror diiq ka dhici doonta dugsiga sare ee Vestrobiska la yiraado Dukeela Valbi maash ugu duceyno walaalheen intii dhimatay inta dhaawacan oo gargaar hadii la yiraado qof walba Soomaali ah maanta oo damir leh nooc kasta uu ahaado arrinta way taabatay meel kasta oo dunida ka joogo iska dhaaf Soomaalime caalamka badankiisa dad badan bay taabatay dowlado badan oo adduunka ayaa aad ugu xumaaday ee dad badan oo suulisa ka xumaaday wixii dhacay idaacadaha ka fiirsaday ka aqristay marka sabtigiis ay u istaageen dhalinyaradan ilaa maanta taagan u taagan in ay kaalmeeyaan walaalahood sidoo u sheegay guddiga ururka suuf ee dhigbaxaya maanta ilintooda ay daadanayso u daadanayso sidii u kala meel lahayn ama ugu xun yihiin inay kaalmeeyaan walaalahood marka hadalku wuxuu ku leeyahay waa inuu sabtida iyo dugsiga sare ee Vestros kana soo dhiman dhamaanteen inta degan magaalada Vestros iyo nawaaxigeeda hadii la yiraahdo aan ducada loo kala maqnaan inaan u duceyno ugu wada duceyno wadajir ee tusno inaan garab taagannahay masiibadan dhacday ilaahayna waxa ka baryaynaa masiiba noocana ay wadankeena ku soo laabanay insha Allah ta'ala ilaahay waxa ka baryaynaa in noqoto tii ugu dambeysay ama dib ugu dambeeyo ee umada Soomaaliyeed ku midoobi lahayd maanta meel kastaba gobol kasto iyo degmo kastaba waxa ka socda duco waxa ka socda baroor diiq marka anaga daanahay dadka ku nool Sweden gaar ahaan magaalada Vestros waxaan runtii aad iyo aad u xunnahay waxa socda oo dhacay mar labaad mar saddexaad hooyooyinka abayaalka dhalinyarada caruurta kulli waan la soo keenaa ducada la midaya insha allahu tacaala waxaan runtii aad idinka mahadcelinayaa oo isoo kicii saacaddan oo saacaddan i keenay markaan maqlay inaad fadhidaan guriga waa joogi waaye waa soo cararay waa dii imaaday inaan ku farxo idin duceeyo inuu ilaahay idinka caafimaad idin siiyo marka caafimaad heshaan oo maskax fiican heshaan insha allahu tacaala ayaad dadkeena kaalmeyn kartaan marka waxaan mar walba garabkeena taaganna annaga ka oday ahaan magaalada ka macalin ahaan magaalada kii waalid ahaan magaalada supporti ayi nooc ah iyo iclaan kasta oo muujinayna kaalmadan maanta kuma ekaanayso waxaan maanta la arrimo ekaanayso inaan sii wadno insha allahu tacaala dadka dhibaatada gaartay agooma soo baxay culimina soo baxeen dad wax qabsanaya xoog lahaa oo maanta wax qabsanaya oo shaqaysanaya oo aan noo baahnayn ayaa maanta noo baahda Soomaalilahay marka maanta bismaha insha allah yarada kulli qorshooda way ugu jirtaa oo ma ka hor dhacayo inay bil kasta burcad ay sameeyaan bilowba ay wax diraan u diraan dadka baahidu qaba u diraan dadka dhaqaatiirta jeefa u diraan bukaanka u diraan ehelada laga tagay u diraan caruurta agoomooday ayuu qorsheynayaa insha allah marka waa inoo balanteena iyo sabtiga iyo iskuulka Vestromiska Vestros iyo nawaaxigeeda insha allah assalaamu alaykum taksum
dhalinyaro ahaan inta uu ka qaatay suu idin sheegay macalin bile maalintaas qof kastoo weliba dhalinyarada aanu la hadlayaa nin dhalinyaraa lahay nin kastoo dhalinyaraa waa iska warqabnaa dhalinyaro nin kastoo maalintaas kasoo qayb gal maalintaasi waa maalin kugu waajiba waa maalin aada walaalkaa wax u qabanaysid haddaadan xitaa lacag awoodin maskaxdaada maalintaa faa'iida leedahay maskaxdaada la qaybso imow maalintaas kasoo qayb gal maalintaas waxaad haysid noqonaysaa beri wax meel kugu yaalla dunya aakhira bay noqonaysaa marka intaas ku soo gabagabeynaya hadalka waxaan leeyahay insha Allah dhammaan hooyooyinka mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyarada waayeelka macallimiinta aqoon yahaniid kulligood waa u baaqayna insha Allah tacaala waxaan noqon doontaa midii isku keen midaysa oo aan mar walba dhibaato timaada aan micnaha aan uga soo jeesan hal meel insha Allah tacaala caawin waa mahadsantihiin dhammaan gudoomiyaha ururka suuf guddiga isxilqaan huda iyo dhammaan maxaa la dhahaa dhalinyarada suuf السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وايدن السلام يا مرحبا هوري تعسيما ودرينا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله يا ونحر التوالين هاي انتي كل